maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa dhagaysatay dacwad loo haysto cabdishakuur axmed maxamuud kaasoo lagu eedeeyey dilka xasan maxamed shire oo ay ka wada tirsanaayeen booliiska soomaaliya maxkamadda ayaa eedeysanaha ku xukuntay dil toogashaa oo ah qisaasta marxuum xasan maxamed shire eedeysanaha oo maxkamadda ka hor hadlay ayaa sheegay in si kama uga dhacay dilkaasi oo ka dhacay degmada waaberi janarimaragyada goobjog oo ahaa dhacdadan ayaa maxkamadda ka horqiray inaysan jirin murun u dhexeeye marxuumkii eedeysanaha maxkamadda hortaagan baaraha kiiskan uga wakiilka hay-adda niisa ayaa maxkamadda ka hor caddaeyay in eedeysanay cabdishakuur axmed maxamuud uu si bareera u dilay marxuum xasan maxamed shire xafiiska xeer ilaalinta ayaa maxkamadda ka codsaday in laga mago dembigii uu galay cabdishakuur axmed maxamuud oo ula kaca ayuu baas ku dhuftay arintaa iyada ah waa arin kas ah baaritaan dheer kadib waxaa caddaatay inaysan jirin wax waaliyah inaysan jirin wax xanuunah maxaa yeelay hadduu waalnaan lahaa marku dilay mauusan fakadeen goobtiisuu joogi lahaa mudan gudoomiye garsooryal maxkamadda sharafka leh eedeysanuhu wuxuu ku xadgudbay qodobka aaaxeerka ciqaabta soomaaliyeed qodobka obiis xeerka ciqaabta ciidamada qalabka sida ninbuu tore ku dhita kadib uu ogaaday mas-uulku xilligaas uu soo noqday oo ciidanka gurmadka ah ka qaybgalayay

dil iyo dhibaato iyo dhaawac gaysanaayo waxaan maxkamadda weyddiisanaynaa in ay ku xukunto ciqaabta u qalanto oo ah dil toogasho ah qareenkii u doodayay adeysanaha ayaa sidan yidhi eeddiisa markii loo jeediyay eaddan lii jeedii doodan ka qabaa uu ku doodaayo inuu yahay nin xanuunsan maadaama markhaatigii maxkamadda horteeda la keenay ay sheegeen ninkan iyo marxuumka dhimanaayo wax dood ah oo dhex maray ama dagaal ah ma jirin ay leeyihiin ma jirta marka sabab uu si bareer ah ugu dili karo uda gudoomi garsoodhaal maxkamadda sharaftale maadaama markhaati cadeela waa inokiiskaasi si bareera u dhacay maadaama eedeysanuhu uu sheeganayo inuu xanuun qabo xagga maskaxda xiligaa falkaas uu dhacayn uusan mir qabin maxkamadda sharaftale waxaan ka codsanayaa kow marka hore in baaris lagu sameeyo arintan caafimaadka ah marka labaadna maxkamadda go-aanka iyad udiina wugasoobagudoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida xasan calnuur shuute ayaa soo xiray fadhiga maxkamadda isagoo ku dhawaaqay xukunka lagu riday eedeysanaha wadatashiga garsoorayaasha kadib maxkamaddu markay aragtay khiraalka looga qoray maxkamadda horteeda eedeysanay cabdishakuur axmed maxamuud uu ku caddeeyey in uu sababsaday marxuumka gacantiisa maxkamaddu markii ay dhagaysatay markhaatiga la horkeenay mid midna y u weydiisay marag furkooda waxay maxkamadda u caddeeyeen in eedeysana cabdishakuur axmed maxamuud uu si bareer ah u dilay marxuum xasan maxamed shire markay dhegeysatay maxkamadu baaraha kiiska oo maxkamada ka hor sheegay inay usoo baxday in eedeysanaha uu si kas a u dilay marxuumka marki ay dhegeysatay dooda dhinacyada xeelaalinta ciidamada qalabka sida iyo qareenka difaacaya eedeysanaha hadaba maxkamada waxaa u cadaatay in eedeysana cabdishakuur axmed maxamuud uu yahay dembiilo galay dembiga lagu soo eedeeyey waxayna maxkamadu ku xukuntay dil toogasho ah oo ah qisaasta marxuum xasan maxamed shire maxkamada ayaana soo saareyso حكم جديها لحريرة كيس إيه ديسا وبالله التوفيق محكمة دنو إنو حرنتا عبد السطار حاج علي تي تيفي